السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل انت وناس كنا سو دواد برنامج كان كل ودا غنا شيكو ينكو بدا عاد كو ودا وحي سه بدن فضلا داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب هذا جوكتو نو وحي مقال كان نشر غري وحامر كو ود كبلا وانا وكيل كان كي لغا دمبي من ريولا ايا كو سوق مغالو ترين وحونو كلن حساس لي كو حد يوفنتوس حلو او كلا هاد دبعا صورت غلما ديو بي كو قادن كرت بول بوجبا يا علي سي رميولي لبدان عيارتي اسيا وكيل كا حالد بوجبا مركي ان كو هرمرنو yana kan qandaras coding kooxda Manchester United uu ka diiday heshiiskiisa uu ku eegay June 2022 wuxuuna xiisad gaar ah u qabaa ku laabashada dhankaas Italian saraaya sidaatan Tutti Sportiva ee daabacayso min Real uu yeebon Sweden doona hadii ay baxsan karaan mushaarka faraha badan ee uu doonayo ninka lagu magacaabo Pogba sidoo kale daawadayaasha qamada Juventus waxay kala hadlaan min Real arin ku aadan daafaca kooxda AC Milan Alessi Romagnoli asigana qandaras ku eegay dhamaadka xilaraadka Milan isku fahmi waayay qandaras coding wuxuuna doonayaa ku biiritaanka marwada duqda oo si bilaash ku qaadanaysa marka Juve waxay kala hadlaan ninka lagu magacaabin Raiola labadan ciyaartoy farsamo inuu ka shaqeeyay bilaash ay ku iman lahayn Torino kadibna dabcan meel isla dhigan mushaaraadka u baahan yihiin in akal Juventus sidoo kale waxay kala hadlaysa min Raiola ciyaarahanka wakiilku iyo lagu magacaabo Federico Bernardeschi oo Juve haatan ka tirsan sidii qandaraaskiisa loo koodin lahay maadaama heshiiskiisa uu ku eegay June 2022 marka Juve iyo wakiilkan caanka business badan ayaa ka dhaxay bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan macaan ee kooxda Barcelona Ronaldo Koeman ayaa shirkiisa jaraa'id uu ka sheegay dabcan inuu ku raaxaysanayo noloshiisa oo kan lama nabo dabcan qalbiga aysan ka jibin karin taageerayaasha weerar ku qaadan shakhsiyan aflagaad u geysteen kadib kulankii El Clasico markii dabcan kooxda Barcelona laba gool hal ay kaga badisnaa Real Madrid oo lagu ciyaaray garoon Camp Nou horantii todobaadkan macaanka Hollandeska wuxuu jiraa wixii dhacay nolosha igu ma adkeyn doonta laakiin wuxuu yiraahdaa ma jirto cid loo soo qabtay ama dabcan xukun gaar la marsiiyay waxaan ku raaxaysanaa ayuu ka dhawaajin nolosheeda sidoo kale wuxuu sheegay hadii kubada cagta uu ka heli waayo inuu iska dhaafi doono oo gabi ahaanba uu aaday dhankaasi golfka si kastaba ahaato Koeman hadalkiisa waxaa laga dareemay kala shirka jaraa'id uu qabanay macaanka inuu ka xun yahay qaabkii dabcan taageerayaasha Barcelona ula dhaqmeen ina kale macaanka wuxuu ka hadlay kooxdiisa Barcelona socdaalkii ku aadi doonaan naadiga Rayo Vallecano arbacada kuna ka tirsan La Liga Spain wuxuuna sheegay dabcan Ansu Fati kulankan shak inuu ku jiro maadaama jug ay soo gaartay halka dabcan uu xaqiijiyay Sergio Kun Aguero markii ugu horeysay in lagu soo bilaabo doono maadaama Argentinaaskan boqolkiiba boqol uu soo kabtay kulankii El Clasico shabaqa uu gaaray marka Kun Aguero ciyaarta Rayo Vallecano asiga loo deyn doonaa sida Koeman laga soo xigtay saaxiibada qiimaha badan bal markaana soo qaaday warbixin ku aadan xaalada ay ku sugan Hazard iyo Gareth Bale oo dhawaanahan dhaawac kaga maqnaayeen Carlito Ancelotti wuxuu sheegay Hazard Janis inuu siin doono kulanka ugu soo horeeya Madrid ee ciyaaray sidoo kale waxaa lagu wadaa Hazard Janis ka uu siin doono macalin Ancelotti maadaama uu ka soo kabtay dhibaato dhanka muruqa uu qabo ciyaaryahankan teed wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan Ancelotti wuxuu sheegay wali inuu xisaabsanayo sidoo kale tan dabcan uu ahay badal aan la adeegsan kulankii El Clasico laakiin dabcan uu ciyaar siin doono kulanka ugu soo horeeya Madrid ciyaarayaan Ancelotti wuxuu leeyahay Hazard waxaan ka rabaa inuu dadaal fara badan sameeyo markii la joogo xeerada tababarka dibna wuxuu sheegay dabcan gudaha garoonka uu soo gelin doono si kastaba ha ahaato Hazard wuxuu u sheegay macalinkan dulqaad badan inuu sameeyo qaybna uu ka yahay qorshihiisa markii Hazard uu soo kabtay boqolkiiba boqol waxaa lagu wadaa kulamada ku soo foolay Madrid soddon jirkan Janis in la siiyo laakiin mar walba wuxuu ahaan doonaa dooqa labaad ee Madrid sababtoo Vinicius Junior iyo ninka lagu magacaabo Benzema iyo Rodrigo Gaius iyo macalinkan aaminay dhinaca kale ninkii Gareth Bale asigana waxaa la sheegay inuu soo kabanayo tababarka Madrid uu ku soo laabtay ciyaarahankan soo laabashadiisa waxaa si gaar ugu farxin xulka Wales oo bishan ugu soo faray November kulamo adag isla reeb koobka adduunka ciyaar doonaan waxayna Wales u dagaalamaan inay dabcan kaalinta labaad kaga dhameystaan gruubka ay ku jiraan maadaama kaalinta koowaad aan lagu gaari karin Belgium kadibna waxay raan balay ofkina ciyaaran koobka adduunka sanadka dambe qadar u soo baxaan Ancelotti wuxuu sheegay dabcan ninka lagu magacaabo Bale inuu soo laabtay tababarkan uu bilaabay sidoo kale tan dhawaan garoomada uu ku soo laaban doono ciyaarahankan teed wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooda saaxiib dhaawacay Madridna xilli ciyaareedkan markuu ku soo laaban wax badan lagama filayn inkastoo Ancelotti uu garab istaagay dabcan ciyaarahankan oo uu sheegay Janis inuu siin doono haddana taasi ma aysan u suuragelin wuxuu noqday saaxiib dhaawac laakiin waxaa la jiraa dhaawac hadda uu ka soo kabtay faa'iidada ugu weyn waxaa ku qabi doonaan xulka Wales oo diyaar garow cad isugu jiraan istaarab koobka adduunka waxay la ciyaar doonaan xulka Belarus 13 bisha November sidoo kale markii la fiiriyo kulamo kale oo diyaarsan oo go'aamin karaan Wales sanadka dambe koobka adduunka inay ciyaari karaan bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan ciyaarahanka lagu magacaabo Jadon Sancho kooxda Manchester United xaalad adag ku jira saadada TV ga caanka Sky Germany ayaa ku maadisteen Jadon Sancho waxayna ka sameeyeen xaalad uu ku sugan yahay sawir ahaan ayadoo muujinaysa xisaab ahaan qaabka James Bond lagu yaqaan taxaniisa taxanaha James Bond waxaa kugu soo dhaceyso 007 in loo yaqaan waxay ka wadaan daawadayaasha qiimaha badan ciyaarahankan tayada wanaagsan kooxda kubadda cagta Man United goolna ma uusan u caawin goolna ma uusan dhalin
todoba kulan uu ciyaarisaa darteed markii waxay soo qaateen sawirka Jadon Sancho kadib waxay ku xadheen 007 oo ay ka wadaan taxanaha James Bond waxayna TV-gan ka sii bixiyeen sharaxaad ku aadan xaaladda uu ku sugan yahay Jadon Sancho inay tahay dabcan xaaladdiisa ugu xun maadaama wiilkan daawadaash qabada niyadda uu ka jabsan xitaa kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa Man United guul darro 5 gool ee ay kala kulmeen kooxda Liverpool dabcan keedku fadhiyay lama adeegsanin ciyaarahan tayada wanaagsan daawadaash qabada badan 3 sano ugu dambeeyay kooxda Borussia Dortmund si qurux badan ugu ciyaaray asagoo u saftay 137 kulan wuxuu u dhaliyay 10 gool laakiin hadda wuxuu ku jiraa xaalad qarow ah warbaahinta Jarmalkana haatan ninkan way ku maadeesanayaan oo taxanaha James Bond 007 ay Jadon Sancho lama dhigan oo ay ka wadaan ninkan goolna ma dhalin goolna ma caawin todoba kulan oo wasaf xilli ciyaareedkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la joogaa xilligii ciyaaraha kasta oo Rion lahaa maadaama dabcan 19 bisha November nagu soo foole la bixin doona abaalmarinta Ballon d'Or saadarta Jorginho wuxuu sheegay kubadda cagta haatan inuu ka raba laba riyo runni uu noqoto kadibna gabi ahaanba wuxuu leeyahay wax kale oo kaga baahnay ma jirto maadaama ninkan Champions League uu qaaday koobka qaramada Yurub gacanta uu ku dhigay hadda wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonaa abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or ku guuleysto dabyaaqada November sidoo kale Jorginho wuxuu doonayaa sanadka dambe xilliga dabcan winterka ama jiraalka markii la ciyaaray koobka adduunka qadar marti gelinayaan gacanta inuu ku dhigo wuxuu leeyahay hadii labadaas riyo ee dabcan roon iyo noqdaan kubadda cagta wax dambe kaga baahnaa ma jirto ka dhawaajiyay xilli uu dabcan la hadlayay shabakada caanka Sky Sport Italia warkaan waxaa soo xigay shabakada caanka lagu magacaabo Gazzetta Sportivo markii wuxuu leeyahay ninkan riyadeed ugu weyn kubadda cagta haatan wax yar ayaga dhiman wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta ciyaartooyda Ballon d'Or inkastoo dabcan loolan adag uu kala kulmi doono Lionel Messi oo loo saadaan la markii todobaad inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or si kastaba ah Jorginho waxa uu rajaynayaa riyadiis dabcan qalbiga uu ku asroon inay u noqoto oo dabcan xulkiis talyaaniga sanadka dambe la qaado koobka adduunka soo kalena Ballon d'Or uu ku guuleysto dabyaaqada bisha November isla sheekooyinka Ballon d'Or markii aan soo qaadano ninkii Luis Suarez ah wuxuu yiraahdaa dabcan Messi cid ku heysata ma lahan sidoo kale wuxuu leeyahay ciyaarahan haatan aan la barbardhigi karo ma jirto wuxuu yiraahdaa Ballon d'Or markii la bixinayo muhiim ma aha ciyaaranka waxqabadkiisa in la fiiriyo xilli ciyaareedka maxaa u qabsan waxa ka muhiimsan oo ka dhawaajiyay ciyaarahanka dabcan miiska la soo saaray xirfadda uu leeyahay saa darteed wuxuu leeyahay Messi wuxuu isku darsaday xirfad aan lagu gaari karin iyo asigoo soo qaatay xilli ciyaareed qurux badan weliba si gaar ah wuxuu leeyahay guushu gaarsiiyay Argentina ayaa ka caawin doonta in badan inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Dhinaca kale aragtida Suarez waxaa sii adkeeyeen macaamiisha ama dabcan akhristayaasha ku xiran shabakada caanka ee Marka oo 34% codadka dhiibteen ugu codeeyeen Messi inuu mudan yahay in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or markii todobaadna ku guuleysto halka 26% codadka ay siiyeen Karim Benzema 17% codadka waxay siiyeen Robert Lewandowski laakiin Suarez wuxuu leeyahay 19 November cid Messi la tartami karta ma lahan oo Ballon d'Or asiga dabcan ku guuleysan doona ayuu qabaa weeraryahankan Uruguay maadaama asiga iyo Messi saaxiibo dhow ay yihiin ugu dambeyntii wuxuu sheegay 34 jirka inuu doonayo kooxda Atletico Madrid xilli ciyaareedka dheeraad in la sii joogo inkastoo dabcan seasonkan uu ku egyahay qandaraaskiisa Luis Suarez dana wuxuu doonayaa xilli ciyaareedka markuu soo celdaada kan xigo inuu kooxda sii joogo si gaara markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkan La Liga Spain wuxuu ciyaaray daawadayaasha qiimaha badan 9 kulan wuxuu dhaliyay 6 gool sidoo kale weeraryahankan Tayden Hasan waxa uu diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan kooxda Atletico Madrid wuxuu u ciyaaray 12 kulan wuxuu shabaq gaarsiiyay dabcan 7 gool taa darteed Suarez wuxuu doonayaa inta laga gaaray xagaaga 2023 inuu baaqi ku sii ahaado dhankaasi Atletico Madrid ugu dambeyntiina kadib uu ka sii aaday dhankaasi Major Soccer League asagoo sheegay ciyaaryahankan inuu doonayo in kubadda cagta uu kusoo gabagabeeyo waqooyiga Amerika guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada wax xisaab badan intaas aan ku soo idleenana fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana waxay helaan muuqaalka noo share gareeya waa ku maasantiin daawashadiina assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh